faahfaahinadheera ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada ethoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadalaalayaasha madowga afrika amison iyo ciidamada dowladda oo isku dhinaya xarakada al-shabaab ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanka nuurfanax iyo garasyaan iyo gobolka hiiraan ciidamo ka tirsan xarakada al-shabaab ayaa weerar ku qaaday koryo ciidamo ethoobiya ah oo dhowaan ka soo baxay deegaanka halgan ee gobolka hiiraan islamarkaana ay toddobaadkii hore ka qabsadeen xarakada al-shabaab wararka waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada al-shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen koryada ciidamada ethoobiya ee ka soo baxay deegaanka halgan kuna soo wajahnaa dhinac iyo weliba magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan iyadoona dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsada uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada halgan iyo nuurfanax waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicdu culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada nuurfanax iyo garasyaan ee islamarkaana u dhexeeya ciidamada ethoobiya iyo kuwa xarakada al-shabaab dhinaca kale dagaalka dhexmaray ciidamada ethoobiya al-shabaab ayaa waxaa khasaare xooggan uu ka soo gaaray dadka shacabka uu ku sugnaa nawaaxiga deegaanada lagu dagaalamay waxaana la sheegayaa in ugu yaraan hal qof oo shacab uu geeriyooday laba kalena ayagoo dhaawaca loola soo cararay isbitaalka guud ee magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan iyadoona haatan lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad isbitaalka magaalada beledweyne saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya oo aan la hadalna ayaa weli aan wax faahfaahin ka bixinin dagaalka ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya ciidamada ethoobiya ee iskaga soo baxay deegaanka halgan ayaa dabayaaqadii toddobaadkii hore waxay la wareegeen qaybo ka tirsan deegaanka halgan ee gobolka hiiraan ha yeeshee ilaa iyo hadda lama ogaa sida dhaqsiyaha badan ay mar kale iskaga soo baxeen ciidamada ethoobiya deegaanka halgan cabdishakuur maxamed xasan telefishinka caalamiga ah saab t v beledweyne